sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda derjada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay in shacabka ay u turaan isla markaana shacabku iyagu mas-uuliyad ay ka saaran tahay in amnigooda ay sugaan qofka saas u dhaqmaayo oo markii hal xabad lagu rido baas ridaayo ficilka uu sameynayo ma aha ficil ciidan ma aha wax xiriira shaqada ciidankaana lama laha ma aha ficil ay ka muuqato u turid shacab loo turaayo iyo adkaysi ficil uu ka muuqdo ma aha mana aha kaan doonayno askariga noocaasa ma aha kaan doonayno